13 kanina ay ka tirsanaa ururka al-shabaab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland waxay ku riday xukunay isugu jira dil iyo xabsi daa'in. Hadaba gaashaala sare Maxamed Aadan Jaamac Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Allahumma salli ala Muhammad maanta oo taariikhdu tahay 7 bisha 2aad 2020ka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay xukumo ku riday 13 xukumaane oo ah kuwa maxkamadda hortaagan 13 ka xukumaane oo ah kuwa loo haysto kiisaska argagixisada al-shabaabka iyo daacishka 13 kuwa waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sarreysay ciqaabta dilka la yahay waxaan dib u toogashay maxkamaddu xukuntay 3 kamid ah inta kale waxay ku xukuntay xabsi kala duwan xabsi daa'in ilaa xabsi ka hooseeyo kala duwan 13 kaas ay maanta maxkamaddu ka gaaray go'aanka waxa ka dambeeya 72 ay bari iyo saad dambe asbuuc soo socda gali doonto oo burses ku jira kuwaas waa iyaguna waa kuwa loo haysto ururada argagixisada al-shabaabka iyo daacishka iyagana insha Allah hadii Allah idmo dhawaan bay maxkamaddu go'aanka ka gaari doonta maxkamadda sare ciidamada qalabka sida indhowada waxay u joogtay halkan shaqooyinkaas oo isugu jira kiisaska askaru ay galaan iyo kuwa argagixisada sidaad ogtihiinba maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay iqtisaas u leeyihiin kiisaska argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeeyaha ah insha allaahu dhammaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo ciddii wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xorriyad helo sidaa darteed waxaan dhowaan soo gabagabayn doonaa dhammaan racfaalayaasha racfaanada soo qaatay oo ku sugan gobolka Bari haddii aan leedno